بروفيسور أحمد موسى أبيان مشرح أشجع دم بدحوينا كل حجنا حسب كمعارض كيوعي دور في ديانك كلها اللي حروت الدهاء حسب كيوعد كل يجوده مجال ده هرجيسة أياك ور بحيد دعوة جسوع يا حقي هرمة جوده حسب كيوعد محمود علي سلابا رماح وحانو شجع بروفيسور أبيان إنه دعوة جسوع يقدمي هقولها وكيل ده باش محمد فارح سوق بروفيسور أبيان كل يدي يقدمي باش إنه كده حمل ما مرنا ده وده هي حكومة ده حسب ده معارض كا وحانو كني محروت السي اي دي ده aan halkaas oo looga yeeray hogayaha arimaha gudaha gobolada degmooyinka xisbiga u ciid ramaax saleeban haysta aan iyada uu soo dacweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland kuna soo dacweeyay arin anagu aan u aragno xisbi ahaan weerarka gudoomiyuhu bariyahan u caadeystay uu ku qaado xisaabta mucaaradka iyo madaxdooda mas-uuliyiintooda gudoomiyashooda yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay oran anuguna waxaan doonaa aan ku hadlo dacwo noocaas anagu aan u fahannay ayaa aanu tagnay CID-da waanuna u warannay waanuna ka jawaabnay su'aalihii la weydiiyey arintaasi way iska caddahay waa calaamadaha lagu garto totalitarian states waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah arjuuq dheh intimidation handadaad iyo caga jugleyn iyo harassment siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa media wax laisu marinayaa axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay kristaas garayso oo ay toosiso xukuumadda laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID-da lagaa doonayaa la yidhaahdo arrintaasi waa intimidation waa caga jugleyn maalin walba waxaa Soomaaliland iyo shacabkeeda lagu dhiga barjeystiyaa dhigaan lagu dilaaciyaa 30 sano 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay dadka caburin jiray xiri jiray handadi jiray taariikh iyo ciidu nafsa dhaqanka maanta socda miyaanu ka ahayn miyaanu ka caban karnaa waxaan leeyahay wama laa yukarim nafsa walaa yukarami gudoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay isaga dhexda baashay khilaafka dhex yaalay xisaabta mucaaradka iyo xukuumadda waxay ahayd sida dacwadiisa ku qoray wuxuu ku andacooday gudoomiyuhu waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka xasaanad baan huwanahay karaam aan leeyahay kanaan leeyahay wama laa yukarim nafsahu laa yukarami qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso gudoomiyuhu ummadda dhex inuu ahaado ayay ahayd oo aanu dhexda baaran khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo xisaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax lamidka sagaal soo istaagay miidiyaha axsaabtu xasaanad male shacab weeye macnaha si la doonaa laga yeeli karaa marka gudoomiyaha waxaan leeyahay gudoomiye naftaada karaami markaasaa lagu karaamaynaya xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay markaasaa lagu qiimeynaya weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha hore maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirgudoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooliganis dad loo yaqaano ama dibjiro anigu baarlamentari aan ku sheegi maayo la yaqaan oo la garanayo maalin walba cayla soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii dadka noocaas ah u fadhiya Soomaaliland garan maayo ayaa darada intaa leeg Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matalaan oo weliba taxpayerska iyo cashuur bixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan waa cidna ma matalaan waxaanu ku sifayn karaa waa welfare waxa ay qaataan welfare weeye waayo cid ay matalaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toona taa haddii aan ka gudbo anagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba xisaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaan xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedeynta naloo soo jeediyo midiha naloo soo mariyo inaanu criticise garayno aanu toosino xukuumadda inaan u jawaabno ciddii eedeyn aanan lahayn iyo dhaleecayn been abuura dusha nagaga tuurta haddii cid la xidhayo ama cid loo yeeraya waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa waxaynu ognahay taqriiban laba usbuuc ka hor nin dhaqan sheegana inuu soo fadhiistay miidiyaha uu sun sii daayay sun yacni si walba u hadlay yacni probably wuxuu ku dhawaaday stop short wuxuu ku dhawaaday inuu yiraahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale ha isdileen cid uma yeedhiso cid xidhi mayso xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam uu jiro had moodaa Soomaaliland sharcigii in la laalay in aynu ku soconno wax walba inay bannaan yihiin wax walba la iskula kacay waxa dhiman keliya waxa weeyaan dadka deyn la xabadeeyo oo la laayo oo la islaayo.
marka dhaqankaas aad baan u cambaareynayna fooshaxun in gudoomiyihii baarlamaanka oo ah ninkii saddexaad ee waddanka uu siyaasi mas-uul xisbi oo miidiyaha u jawaabay oo kaga jawaabay eedeymo loo soo jeediyay xisbiga inuu dacwo iyo xeerlaaliyin u maro oo si aydi uga yeedho arrin fool xun waxaana tusinaysaa runtii dowladnimadii somaliland iyo institutionska isaga baabi'een iyo ayaan darada haysata iyo waxaynu doonaynay iyo ictiraaf iyo ummaddiin ayaan aragtay iyo waxaynu qabsanay teed yeeris inaynu god ku ridayna maanta taa ayaa runtii muuqata aad baanaan uga xumahay runtii waayaale ismaaciil somnews t v hargeysa